guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Jubaland ayaa ka warbixiyay kuraasta harsan ee doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo maalmaha soo aadan la filayo inay ka bilaawdaan dowlad goboleedkaasi Jubaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Jubaland ayaa sheegay in doorashooyinka la soo gabagabeyn doono maalmaha soo socda. Waxa uu tilmaamay in musharaxiinta loo diray guddiyo gooni ah oo qabanaya, sida uu sheegay: waxaan soo istaagay bulshada Soomaaliyeed inaan kaliya tala socodsiiyo iyo musharaxiinta berita u tartamaysa kuraastii ka dhimanayd aqalka sare ee uu noo soo gudbiyey madaxweynaha Jubaland daraad. Maxaan ku yidhaahdaa maantana sida dowlkii ku caddayd aan shalay sii daynay ahayd inay diiwaangelin u yimaadaan berita oo 22-ka bisha Oktoobar ana ay doorashadu dhacdo. Saaka xafiis waxaa la furay 8:00 subaxnimo, waqtigii shalay aan qornayna wuxuu ku ekaa 8:00 subaxnimo ilaa iyo 6:00 maqrinimo ee galabta. Hawshuna si fiican bay u socotaa. Waa ku mahadsan yihiin musharaxiinta yimid iyo kuwa hadda jooga ee shaqaynaya ee loo shaqaynayaba. Inta maqana waxaan rajaynayaa inay soo dhamaystirmaan oo degdeg uga soo qaybgalaan si diiwaangelintu aan iskaga dhamayna annaga guddi ahaan, sababtoo ah waxa weeye guddigu howlo badan baa u yaalla, shaqooyin kalaan geli lahayn. Lixda maalinimo wixii ka dambeeyo ma heli doonaan musharaxiintu guddi qaabilo oo la shaqayn doona, waayo guddigu shaqada berri subax bilaabmayso u diyaargaroobayaa doorashada. Intaasaa muhiim ah inaan idinla wadaago, waqtiga ha laga faa'iidaysto. Soo dhowaada waana mahadsan yihiin kuwa hadda musharaxiinta hadda loo wado broseska iyo diiwaangelinta. Zikriyo Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.